reer nabi ayub alayhi salaam xishood uu ilaahay ka xishoonayo iyo macnaha waxa weeye xishood ay ilaahay ka xishoonayo yaa 18 sano uu u jirraa jirkiisoo dhan baa googo'ay xoolihiisii oo dhan baa lala tegey oo ay laga qaaday reerkiisii oo dhan baa hal laaga ku soo hadhay oo mar ay tibaheeda macna qaar ka mid ay tahay xarig ka dhigto xarigii isaga ay iibiso oo ay ugu keento cunto tii iyada ahaydna ruuxa markay jirradu ka badato dabci kale ula soo bixi waa kii yidhi haddaan fayoobaado boqol ulood waan mari doonaa suuratu saad suuradda ku xigta yaan ku mari doonaa boqol ulood baa kugu dhufan doonaa buu ninkii isaga ahaa macna waxa weeye maalin maalmaha ka mid a laba malag qaar laba malag bay dheheen qaarna waxay dheheen laba nin oo saaxiibba ahayeen yaa u yimaadeeno labada dhinac bay ka fadhiiseen oo way sheekaysteen iyagii baa sheekaysanaya nabiguna wuu jiifa markaas waxay dheheen wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi waryaah ayuub muxuu noo lahaa nebi baan ahay dembiga uu galay buu yidhi ayuub inta loo ciqaabay fiiri waxaa sugan ayuub jirkiisa markuu googo'ay dixiri baa wada galay waa safatullaahi calaa khalqi addoommada ilaahay kuwa ugu jeclaa buu ka mid ahaa haddana dixiri baa jirkiisa galay ilaahay ruuxa muminka inuu imtixaani karaad meeshaa ka qaadanaysaa dixirigu markuu soo baxo bannaanka u soo baxo intuu qabto meeshii ku celin jiray maxaa yeelay wuxuu jiri haddii anigaba ilaahay ii saaray cunto inuu aniga ka dhigto bannaanka intuu gaajo ugu baktin lahaa gudaha ku jiro jirku ku dhex celin jiray nebi macnaha ninkii isagaa 18 markuu jiranaa yay labada nin ku agsheekaysteen markaas waxay dhaheen ninkan hadduu nebi yahay yaa waxaan ku jiri lahaa soo ilaahay muuse baryeen war nebi nuux nebi baan ahaydana ula sheeganaya waxba ka jirin hadalkoodii markuu maqlay ee dhegta uu kaga dhacay yaa wuxuu yidhi ilaahay wax xanuunkan iga qaad hal daqiiqa gudahood baa ilaahay iga qaaday waxaa la yidhi meesha aada lugaha ku hayso meesha lugaha aad ku hayso labada lugood lugta midigta meesha aad ku dhufato biyaha ka soo baxahaya lugta ana bidixda labada lugood soo midba celin meel kuma hayso laba ilood oo biyaha ka soo boodi mid waxaa la yidhi ku qabayso waxa la wixii xanuunkaee korka kaa hayay ee hilibka kor iyo haragga hore ku dhacay baa baabi midna biyaha ka soo baxahaya adiga waxaa la yidhi cab waxa la wixii jira ee gudaha kaaga jiray xanuunahaba iyadana kaa bixi naagti aad ka dhaaratay sooma ayadood lahayd boqol ulood baa ku dhufani haa xaaba yar yar intaad soo gurto ama cawskan qulunquulka la yidhaaho ama xaaba yar 1900 ulood oo yaryarahoo yar oo intaad isku soo xidho geed yaryar ka soo goysgoys hal mara saa ugu dhufo kafaalada iyada saasay kaaga dhacaysaa ama dhaartii aad dhaaratay saasuu kaaga dhacaya xoolo sooma intii aad lagaa qaaday iyo reer intii in la eg baa lagu siiri oo in kaleoo la egna lagu soo daray waxaa la yidhaha nebi nuux ana waxa weeye nebi ayuub daruur baa korkiisa timid markaasa waxay soo daysay dahab iyo dheeman iyo jawhar mar weyn buu gogoladay marka derbeel oo kale ah markaasuu ku guray markaasaa ilaahay baa la hadla waxaa le ayuuba weli maada dhargin miyaa buu waman yashbicu min raxmati illahi bi naxariista ilahay yaa ka dhargin macnaha hadalku kuwaadla xikmadiisa fiiri macnaha wax ilaahay ku siinaya miyaa laga dhargaa ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa lagama dhargu yidhi xoolihii iyo wax alla wixii ka baabaa iyo reerkii iyo intii in leeg oo loogu daray iyo ilaahay subxana wa tacala sii ruuxa bini aadanka hadduu dhibka ku sabro alla saasuu ku abaalgudaa